dabayaaqadii bisha ina ka soo gudubnaayay ahayd markii hoggaanka sare ee xisbiga kulmiya uu si rasmi ah u shaaciyey goorta iyo goobta lagu qabanayo shirweynaha lixaad ee xisbiga kulmiye. Magaalada Burma oo ah goobta loo aasteeyay in lagu qabto shirweynaha ayaa bulshada ku nool haba yaraatee aysan ku baraarugsanayn arrimaha xisbiga kulmiye. Taa beddelkeega waxay si weyn u hadal hayaan bulshada ku nool, isla markaana ay aad wax iskaga weydiinayaan dhallinyaro u xirxidhan maalintii 12-aad arrimo ay ka hadleen ulaa iyo haatan aan wax maxkamad aan la hor keenin. Marka laga reebo asxaabta mucaaradka Soomaaliland oo iyagu si weyn uga hadlay arrimaha dhallinyaradaasi islamarkaana cambaareeyey xadhiggaasi, waxa ilaa iyo haatan iyagu aanan ka hadal xadhigga dhallinyaradaasi maamulka gobolka Awdal oo marar badan oo warbaahintu ay isku daydana ka gaabsaday ka hadalka arrimahaasi. Taasina waa ta keentay in bulshada ku nool magaalada Burma ay ka muquurteen isla markaana ay ilowsiisay la socodka arrimaha xisbiga kulmiye. Taasi beddelkeyga iyaga waxay si weyn ula socda arrimaha xisbiga kulmiye mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, iyo dhallinyarada iyagu ka ag dhow masraxyada siyaasadda iyo qaar ka mid a salaadiinta, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen shirweynaha 23-ka bisha Febraayo lagu qabanaya magaalada Burma. U mahadnaqayaa inta ku fikirta in maanta caasimadii labaad ee Somaliland ee lagu qabto shirka golaha dhexe kulmiye oo ah xisbigii ka soo baxay aan ka tirsanaa, waan soo dhaweynayaa anoo degmadii aan mas-uulka ka ahaa maanta lagu qabanayo. Waxaan leenahay welcome mas-uuliyadooduna annagana saaran tahay kolley intii nagaga haboon. Waana soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol. Xisbiga kulmiye iyo shirweynihiisa golaha dhexe ee halkan lagu qabanayo gobolka magaalo madaxda Burma waan soo dhaweynaynaa. Waa maalinteedii iyo waqtigeedii oo loo baahnaa. Waa meesha uu xisbigu isla gartay halka ugu habboon ee maanta diyaarsan ee lagu qaban karo inay tahay magaalada Burma. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa in shirkii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo lagu qabanayo magaalada Burma gobollada galbeedka aan soo dhoweynayno oo gacmo furan aan ku soo dhoweynayno. Shirka golaha dhexe ay ku dhawaaqeen xisbiga kulmiye in lagu qabanayo magaalada Burma aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin fiican. Xisbiga kulmiye waa xisbi la wada leeyahay qaranka Soomaaliland oo dhan baa leh. Magaalada Burma ee caasimada gobolka Awdalla waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliland, xaqna waxay u leedahay in lagu qabto. Waa halkii Soomaaliland lagu dhisay, waa halkii xisbiyadii ka horreeyay lagu dhisay, waa hoygii waxbarashada. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa in lagu qabto shirweynaha golaha dhexe ee kulmiye. Waan soo dhaweynaynaa in lagu qabto gobolka Awdal, magaalada Burma in lagu qabto. Baraka taalla, waxba kuma baaba'aan halkan, waxba kuma baaba'aaro Burma, waxba kuma baaba'aan, waxba ku barakooba shirka kulmiye ee waqtiga soo socda. Haddii Burma lagu qabto uu barwaaqoobiyo uu barakoobiyo kor buu u kici oo u kobci doonaa, taasaan ognahay. Waxba kuma baabaan, waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, gamco furan baan kusoo dhaweynaynaa. Shirweynahan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Burma lagu qabanayo xisbi weynaha kulmiye, waan soo dhaweynaynaa. Hadda maxay dhallinyartii gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii jabhada Soomaalilandba waxaan aad ugu faraxsannahay oo taariikhda haddaan khaldanayn markii koowaad shirweyne xisbiga lagu qabto. Waad og tihiin gobolkan Awdal iyo gaar ahaan degmada Burma in lagu yeegnaalay 93-gii degmada Burma. Maantana dee waa xisbigu uu sii xagga uu kasii hayaamayaa, oo maadaama qarankii dhammaa degmada Burma lagu yeegnaalay in haddana xisbi weyne iyo shirweyne qaran xisbigii kulmiye lagu qabtana waa waxaan rajeynaa guul iyo gobonimo. Kusoo dhawaada aan leenahay gacmo furan xisbiga iyo guud ahaanba hogaamiyaasha xisbiga kulmiye. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga ee Star TV, magaalada Burma ee xarunta gobolka Awdal.